kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan radio hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu kaga hadli doonaa dhibaatada caraguurka uu keeno iyo diyaarinta dhulka wax laga beerayo inta ka horeysa xilli roobaadka. Haddii aynu ku horrino dhibaatada uu caraguurku keeno, aad ay u fara badan yihiin, waxaana inta badan uu keenay caraguurkaasi in nabaadguur ku xigo, isla markaasina meesha uu nabaadguur ka dhaco ama caraguur ka dhaco aanay waxba ka bixi karaynin dalag iyo geedo kala midna. Caraduna dhegeystayaal waxay ka mid tahay hantida ay dadkani leeyihiin ee loo baahan yahay in la ilaashado. Waxyaabaha caraguurka iyo nabaadguurka ka qayb qaata waxaa ka mid a baabuurta faraha badan iyo wadooyinka faraha badan ee dhinaca miyiga ka samaysma, kuwaasi oo ay biyuhu soo raacaan, dabeetana ay sameeyaan jeexjeexyo, jeexjeexyadaasina ay isu rugaan inuu dhulku oo dabeeto dhulkaasi noqdo dhul aan waxba laga beeri karaynin oo laga guuro oo xaaluf iyo nabaadguur uu ku dhaco, taasina ay keento in deegaankaasi uu noqdo guud ahaan isu rugo dhul xaaluf iyo nabaadguura oo saxaraa oo ay dabayruhu isdhaafaan. Waxaa kale oo caraguurka iyo nabaadguurka intaba keena dhirta dhulka laga gooyo ee laga xaarufiyo ee laga dhuxulaysto, taasi oo iyadana dhibaatadeeda leh. Waxaa runtii nabaadguurka sababa oo inta badan gacmahooda ku sababa dadka deegaanka ah ee reer guuraaga ah iyo wadooyinka faraha badan ee ka samaysmaya deegaano fara badan oo dhulka ka mid a, oo iyaguna sameeya ililada yaryar iyo wadooyin ay biyuhu raacaan marka dambena isu ruga, sidaan soo sheegnay jeexjeexyo waaweyn. Kuwa waxaa loo baahan yahay in laga hortago, oo haddii aad aragto meel go-aysa ama meel jeexjeexyo ay ku soo socdaan, waxaa loo baahan yahay in la buuxiyo oo lagu buuxiyo geedaha waaweyn inta la jaro dabeeta lagu rido halkaasi. Dabeeto dhulkii wuu kabmaya oo runtii ma sii fidayo dhulgu'ii soconayay ee dhulka wada gaadhayay. Waxaa kale oo lagaga hortagi karaa iyadoo laga daayo dhirta laga goynayo. Waxaa lagu buuxin karaa oo kale dhagaxaan aado fara badan si dhulkaasi loo buuxiyo oo una halkaasi u dhaafin. Waxaad arkaysaa meelo fara badan oo dalkeenna ka mid a, gaar ahaan dhulbeereedkii iyo xoolo daaqeenkii, oo sii go-aya oo sii baabaaya, oo intuu dhulkaasi go-o dabadeeto dad mara daayo iyo wax laga beere aan meeshaasi aan nololiba aynay ku suuroobeynin oo laga guuro. Taa waxaa aad ku arkaysaa dabeeto dadkeennii oo daawanaya oo aan iyaga waxba ka qabanaynin, dhulkoodii oo sii baabaaya oo beertiisii haddana eegaya oo aan waxba ka qabanaynin. Taasina runtii waa nusqaan weyn oo caradii iyo dhulkii ku imanaysa, taasina waxay keenaysaa in meeshaasi ay noqoto meel laga guuro oo aan waxba laga beerin, dad iyo xoolo midna aanu ku noolaanin. Marka waxaa looga baahan yahay dadka beeralayda inay dhulkooda ilaashadaan oo ay carada ilaaliyaan, oo dhirtan la goynayo ee faraha badan ee xaalufka iyo nabaadguurka iyadana keenaysa laga ilaaliyo oo aan la jarin. In badan ayaa wasaaradda horumarinta deegaanku ay ka hadashay dhirtaa la goynayo iyo dhibaatada ka imanaysa, balse waxaad moodaa weli inay meelaha qaarkood ay kasii socoto oo aanay dadkii joojin dhibaatadii ay ku hayeen dhirtaasi la gumaadayo ee la xaaqaayo. Haddaba dalkeenu waa dal dihin oo aad iyo aada hodan u ah, oo u baahan un in la ilaashado dabeeto wax laga beerto oo la manaafacaadsado, oo dhirta la ilaaliyo, deegaankana la ilaaliyo guud ahaanba. Dabeeto biyaha xawliga ku socda beerta lagu duduwo, waayo biyaha xoogga u socda ee daadadka biyihii way baahayaan, awooddii faraha badnayd ee ay ku soconayeenna way yaraanaysaa, carradii fiicnayd ee beerashada ku habboonayd ee ay qaadayeen ee meel kale ay geynayeenna way hakanaysaa, oo carradiina sidaasi ayay ku badbaadaysaa. Waayo waxaanu sheegnay carradu inay tahay hanti ay dadku leeyihiin oo loo baahan yahay in aad iyo aada loo ilaashado oo ina kaa tegin carrada wanaagsan ee beerashada ku habboonay. Taa markaad ku dadaasho inaad hakiso, waxa aad ka badbaadaysaa xaaluf iyo nabaadguur iyo caraguur intaba. Marka halka aad degantay waxay noqonaysaa meel nolo ku suurowdo oo xoolaha iyo beeruhuba ay si fiican ay ugu samaadaan amaba ay ugu hagaagaan oo laga beeran karo. Dadkana waxaa looga baahan yahay inay had iyo jeer feejignaadaan oo ay fahmaan qaniimadan iyo tijaaradan uu Ilaahay siiyey iyo hodantinimadan oo la ilaashado, isla markaasina kor loo qaado tacabka wax soo saarka beeraha. Bas la malaho, bas
baxsan mayso baadi doon male kadi baasiyo baslan malaho baxsan mayso baadi doon male barin qayrliyo rubbar waaqooy barin qayrliyo rubbar waaqooy degma buuxdiyo hoobey bal magaalo dadka reer Soomaaliland waa inay ku dadaalaan in ay cunto soo saaraan. Cuntada ay soo saaraan faa'iidooyin fara badan ayay u yeelanaysaa. Waa laga iibsanayaa cuntadaasi oo masalan haddii aad beerto qamadi si fiican ayaa lagaga iibsanayaa oo waxaa la keenaa imika sida la socono warshadii daqiiqda oo dadka beeraleyda intay halkeeda ugu tagto qamadida ka iibsan aynu wada ognahayna. Xilligan waxaa inagu soo socdaa oo fooda inagu soo haya xilli roobaadkii. Xilligan oo kale waa xilliga beeraleydu ay dhididaan ee ay dadaalka faraha badan ay sameeyaan ee ay dhulka sii diyaariyaan oo ay u diyaar garoobaan xilli roobaadka soo socda si aan ugu dhaafin. Waxaa la sii xulanayaa halkii wax laga beeri lahaa iyo shinnidii lagu beeri lahaa intaba, waayo markaa dhulkii oo diyaarsan oo aad kasii shaqaysay oo aad kasii saartay gufidii iyo geedihii ku jiray iyada oo aan roobku iman, waxaa dhici karta in beertii oo diyaarsan uu dhibcii horreeyay uu la kulmo. Taasina waxay keenaysaa in aad ka faa'iidaysato biyihii horreeyay ee roobka. Roobka horreeya marka uu beerta galo ee uu si fiican u helo, reyskaasi ayay muddo ku noolaanaysaa. Kadibna roob labaad haddii uu helo waxay noqonaysaa ilaa heer baaqbaaq. Maaha beerta inaad ka dhex baxdo, waa inaad mar walba ku dhex jirtaa oo aad ka shaqaysaa oo aad geedaha faraha badan ama haramaha ka dhex baxaya ee ka boobay nafaqada waa inaad ka gurtaa ood ka ilaalisaa had iyo jeer oo ay beertu ahaataa beer nadiifa oo aanay kusoo dhuuman cayayaano, isla markaasina aanu ka dhex bixin harame. Taasi waxaad ku gaalaysaa guul, waanad ku najaxaysaa, waxaana ay noqonaysaa arrin aad iyo aad u fiican. Kadibna waxaad xulanaysaa shinni aad iyo aad u wanaagsan. Shinnida aad xulatay ee aad beertaada ka xulatay ee aad dhigatayna waxa aad kaga badbaadaysaa in dhibaato ay ku timaado dalagii aad beertay. Waayo dadka beeraleyda iyaga oon shinnida ka fiirsan oo aan shinni fiican xulan ama abuur fiican aan xulanin ayay dhahdaan beertii waxa naga galay way naga baday ama way soo bixi weyday ama way shinni cuntay. Haddaba ma jiro wax shinni cun la yidhaahda ee waxa weeye shinnida aad ku beertay ayaan ahayn shinni caafimaad qabta oo aad adigu xulatay oo aad iyo aad u wanaagsan. Taasi waxaanu beeraleyda uga digaynaa inay had iyo jeer ka feejignaadaan shinnida aanay hubin ee aan caafimaadka qabin, waayo marka aad beerta aad iyo aad uga fikirto shinnideeda waxaa kuu soo baxaya dalag israaxsan iyo midho aad u waaweyn oo aad iyo aad u fiican oo aad marka dambena u waad iibin kartaa. Waayo halka aad shinni kasoo iibsan lahayd ee aad suuqa uga doonan lahayd mar walba, waxaa fiican maadaama aad ku dhex jirto beerihii oo aad wax beerayso inaad beertaada aad kala hadho shinnida ugu wanaagsan oo aad isleedahay tani way caafimaad qabtaa, waayo geedba geed ku fiican yahay ayaad dooranaysaa. Dabadeedana aad shinni ahaan ula hadhaysaa meel fiicanna waad ku kaydinaysaa. Kadib markaad shinnida aad u dhigato, waxaa suuragala in dad fara badani ay kaa iibsadaan ood macaash badan ka hesho oo halkaasina wax soo saar uu kaasoo galo. Dabeeta aad ka maaranto shinni dibadda lagaa keeno iyo mid hay-adi kuu qaybiso intaba aad kaga maaranto oo aynu inagu daboolo baahida shinnida ee aynu ugu baahannahay ee dalkeenna aynu ugu baahannahay oo shinnida wanaagsan ee asalka ahi ay ku wareegto dadka beeraleyda ah ee wax soo saaraya. Taasi oo aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad u xoojino. Dadka beeraleyda ee reer Soomaaliland run ahaantii aad iyo aad ayay ugu xidhan yihiin warbaahinta dowladda. Barnaamijyada aanu halkan uga gudbino sheegayno in ka badan ayay garanayaan, haddana waxaanu taa uga jeednaa in dadka beeraha ku cusubi iyaga la fahaantoodu ay wax ka bartaan barnaamijyada wacyigelinta ee aanu halkan uga soo gudbinayno. Taasi oo noqonaysa in dadkeennu ay ku baraarugsanaadaan wax soo saarka beeraha oo ay mar walba ku dadaalaan in ay wax soo saaraan oo ay cunto soo saaraan oo ay isku filaadaan oo ayna noqon iyagu qaar cid kale ama dad kale ama dowlada kale wax ka suga. Xilligan oo kale waa xilliga ninka beeraleydii uu tacabka faraha badan sameeyo ee uu dhidido ee uu ka faa'iidaysanayo dhulkaa dihin, dhulkaa nugul ee jilicsan ee xilliga jiilaalka
laga shaqayn karayo. Waayo, haddii aad imka gacmaha laabato aad fadhiisato, waxaad noqonaysaa gordhu mid carcarara oo aan wax badan soo kordhin oo dhibaato fara badanina ay soo gaadho. Balse haddii inta waqtiga ka horreysa aad ku dadaaso sidii beerta aad u habayn lahayd ee aad ugu dadaali lahayd wax soo saar iyo inaad beertaada ka shaqayso oo tacab badan geliso, waxaad noqonaysaa qof qaata dadaaladii dadka kula midka ay sameynayeen. Hadhow waxaad noqonaysaa qof nasta oo fadhiga ku nasta oo midhihii uu soo saaray isagu quuta oo badhna iibiya, badhna isticmaala, badhna siiya ciddii u baahan oo isaga la fahantiisu cid kale sii caawiya. Arrinta kale ee barnaamijkeenan aanu ku xusinay toddobaadkan waxa weeye cagafta iyo dibida ama xoogga xoolaha. Marka la isbarbardhigo, waxaa la ogaaday in habka ugu wanaagsan uu yahay ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha iyo dibida oo dhulka lagu qoto, oo la ogaaday in aad iyo aad ay uga wax soo saar badan tahay marka dibida aad beertaada ku qorto. Isla markaasina dhinaca qodaalka, markii la ogaaday la sheegay in beerta dibiga lagu qodaa ay ka wax soo saar badan tahay beerta cagafta lagu qodo. Waayo sida aynu barnaamijyo hore ku soo sheegnay, cagaftu meela way dheereysaa oo way guddaa, meela iyadoo taagan ayay ka tagtaa dabadeed, meela biyihii way kasoo gororayaan, meela way ku badanayaan oo way qarqinayaan beerta. Taasina waxay noqonaysaa in dalagu isu isku mida usoo bixi waayo, oo midna uu noqdo mid aad iyo aad daciifu ah, midna uu noqdo mid ay biyihii dhammi isugu tageen. Taasna waa ay ku kala duwan yihiin, balse biyuhu saf isku mida ayay beertaasi u wada galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka beeraleydii inay ogaadaan ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha oo ay ka faa'iidaystaan kuna qotaan dibida. Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankana dambe waa Nimcabaasha Cabdi iyo Daawud Xuseen Xiiri oo dhammaantiin baydin leh nabadgelyo.